mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaarteena daawaneysay waxa aan ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim john-uun ayaa maanta waxaa la sheegay goobjoog inuu ka ahaa tijaabada gantaalada balastiga ah ee la doonaya in lagu xaqiijiya awoodda guud ahaan ee dalkaasi kuuriyada waqooyi tijaabadaasoo la sheegay mar kale inay cabsigelisay dowlada kuuriyada koonfureed maanta oo khamiis a hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim john-uun ayaa waxauu kormeeray tijaabadan cuwaanka looga dhigay wax la taaban karo waana gantaale balastig oo qaaradaha isaga ka kala gudba ujeedadana waxaa lagu sheegay inay ahayd sar uqaadida heeganka dhanka hubka nucleerk ee dowlada kuuriyada waqooyi gantaaladan ayaa la sheegay inay awoodu leeyihiin inay qaadaan madaxyada nukleerk kim jon-uun waxauu yidhi tijaabadani waa tallaabo militari oo ku haboon si buuxdana u buuxinaysa ujeedada aan ka leenahay inaan ku wargelin cadowgayaga inaan samaynayno weerar celin sidaas waxaa yidhi kim jon-uun intii uu ka qaybgalayay tijaabada gantaalada balastiga ah kuuriyada waqooyi ayaa rida mid kamid a gantaaladeeda balastiiga ah ee ugu awooda badan maalintii talaadada xukuumadda kuuriyada koonfureed ayaana ku tilmaamtay arintan inay tahay tijaabo gardaro ah kim john-uun ayaa hubkan waxa uu horay u tijaabiyey kadib markii dhowaan lagu eedeeyay inuu ciidan u diray dalka ruushka dhinaca kalena fadeexad dhinaca sirdoonka ah oo u baahan inaan si fiican baaritaan ugu samayno ayaa ka taagan gudaha dalka talyaaniga wararka soo baxay waxa ay sheegayaan in warbaahinta talyaaniga si weyn ae u falanqaynayso baaritaanna lagu wado sida la sheegay fadeexad dhinaca sirdoonka ah kadib markii xubno ka tirsan laamaha amniga ay xadeen macluumaad ku saabsan sida la sheegay siyaasiyiin xitaa ay ka mid tahay ra'iisul wasaaraha talyaaniga georgiya miloni iyo sidoo kale xubno si weyn looga yaqaano gudaha dalka talyaaniga

ia aahu tacaalaaanusoo laabanno maclumaadyadeenna kale iyo bariga dhexe waxyaabaha ka cusub waqti xaadirkan waxaa cabsi weyn laga qabaa in dowlada iiraan ay ka jawaabto weerarkii maalintii sabtida ay kala kulantay irail sida tlefishinka c nn uu baahinayo waxaa soo baxya macluumaadka ku saabsan in dowlada iiraan ilaa caawa ay weerar ay geysan karto sidoo kalena waxaa suuragal ah in xitaa weerarkani ay fuliyaan kahor doorashada dalka marykank oo dheaysa bilowga bisha nofember ee soo socota waxaa lagu sheegay weerarkan in uu noqon doono kii ugu dambeeya uguna xanuunka badnaa oo rliaumaa adi adusuuataan marki iran la weeraray waxaanidinla wadaagay jawaabta iran ina u ean doonto in la eg waxyelada gaartay tawaakadhigantmar hadii iran jawaab aad u culs ay ka bixiso sabtidi weerark lagu qaaday waxaykadhigantaha iyagana waxyeelo weyn ayaa gaartay telefishinka c n n ee dalka mareykanka ma uusan baahin macluumaadka rasmiga halka uu ka helay laakiin waxaa soo baxaya hanjabaadihii mas-uuliyiinta dowladda iiraan in fasiraad badan laga bixiyey waxaana suuragal abaa la leeyahay in la helay xoga dhinaca sirdoonka ah oo sheegaya in iiraan ay doonaysa inay geysato ina mid ka mid a weeraradai o ugu xanuunka badnaa oo lagu bartilmaameysanaya gudaha israa'il iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan arintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo baraha bulshada si weyn saacadii lasoo dhaafay loogu baahinayay muuqaalkii weerarkii di octoobar ay ka fuliyeenamagudasi gaar aneed muqaalada laga duubay hawada sra iyo nidaam difaaceedka oo xitaa wax ka qaban la gantaalada qaarkood kuna dhacayaan magaalooyindhowr ayaa lasoo bandhigay waxaana a iraniyinta iyo xubnaha taageersan ee baraha bushadajooga dhankooda ay ciwaan uga dhigeen israail miyay awoodi doonta mar kale inay difaacdo gantaalada iran mise sidan aya kaga baxsandoonaan wararka soo baxawaaa sheegamarkin dolada irwayeagaarsiimarkaego toobaadklasoo dhaafay weerarkii ka dhacayilayo adex goobood o kaladuan iyaoo sairadadhaka satelitek muujinayaan salligyada qaarkood oo waxyeel a gaartay sida degaanka lagu magacaabo shahruud halkaas oo ay isticmaalaan ciidamada cirka ee dowlada iiraan gantaallada qaar ayaana lagu waramaya halkaas inay ku dhaceen marka warbaahinta guud ahaan ayaa siwan u falanqeynaysa gaa ahaan warbaahinta reer galbeedka israiiliyiintana cabsi weyn ayay dareemayaan ma waxbaa lagu bislaysanayaa mise heekada waxbaa ka jira arki doonawatigaayan waxwabaino hgdn dhinaca kalena waxaa soo baxaya isqabqabsi weyn inuu ka jiro gudaha israaiil isqabqabsigaas wuxuu ka dambeeyey kadib markii aada looga carooday laamaha amniga weliba ay ka caroodeen in macluumaad dowlada iiraan lala wadaagay habeen ka hor inta aanan weerarka lagu qaadin maclumaadkaas oo la leeyahay waxaay ka baxsadeen saraakiisha dhinaca ammaanka haddii aad xusuusato maalintii sabtida ayaa la weeraray iiran waa wliba sabtid lasoo dhaafay habeenkii jimcaha marka waxaa layii waxaa soo baxay macluumaad ah in iraan lagu wargeliy in lasoo weerari doono m-ammanaral ayaa marka maanta amiswaxaa lagu waramayaa inay kulamo gaar ahaaneed a ka leeyihiin cidda bixisay maclumaadkaasi in la ogaado sidoo kalena cabsi weyn ayaa jirta baa la leeyahay oo dhinaca ammaanka ah israiil maalmihi ugu dambeeyey waxa ay baadigoob ugu jirtay inay la heshiiso dhinacyada lubnaan maadaama ay wax ka qaban waayeen taasi waxay keentay marka in mas-uuliyiinta maraykanka iyo ra-isal wasaare netanyahu ay wada hadlaan ugu yaraana miiska lasoo saaro qorsho xaba joojin ah oo xisbullah iyo israiil lagu kala dhexdhigi karayo waxaana la isweydiinaya xizbullah miyay ka bixi doontaa garabka muqaawamada falastiiniyiinta si gaar ahaneed barnaamijkii barnaamijkan ka horeeya ayaan kaga hadalnay xisbullah waxa laga damacsan yahay suuragalnimada in ciidankooda laga dhaqaajiyo dhinacay webiga letani halkaasi la geeyey ilaa sideed kun oo askari oo ciidamada dowlada lubnan ka socdaah ilaa toban kun oo askari ayay u badantahay لبنان دين عد قاله هو حكوتها غير هيرج البيت كعيدن كود السد سوق كله ته وبركة يغلب كيوب بهينين قعنتها أيال وهايا مرك عيدن كاسيال لدونيا دين عيو بيجل تاني إن لقي حسب الله أنا هالكاسيال اللي جفوايو محي كله تها أذكى وحباك السوق الروم كله وذاك ده هنا أنت أنا كبحين إن أرنت اللبناني إسرائيل إسرائيل وحدة جوا الرمياء إني عيدن أيقدر تد دين عحد كل لبنان إلى وذاك تو سيلوقي ميديار هذا الدرون كإيمانه يا دين عي حسب الله diyaaradahaasi maaro ayaa loo layahay oo maanta xitaa saldhigyo kala duwan ayaa lagu weeraray waxaana la baahinayay muuqaalo laga duubay isla ciidamadii isral iyagoo daawanaya diyaaraddaroon ahoo waxba ay ka qaban waayeen diyaadaiyagoo ar aydhaatayayfaus waa mid si weyn uqabsaday baraha bulshada maadam isl cdan ayduubeadiaaysa wabakaqaban karin maanta oo khamiisa marka waxaa la sheegay in tiro badan oo ciidamadaasi ah oo loogu talagalay inay qiimeeyaan diyaaradaha daroon ee dhinaca enxisbulla ka imaanaya in halkaasi loo diray saraakiisha dhinaca milatariga ayaa arintani xaqiijiyay maadaama caqabad weyn ciidamada cirka israa'iil ay kala kulmayaan sidoo kalena ay ku adkaatay inay ka hortagaan diyaaradaha dhinaca xisbulla ka imaanaya taliska ciidamada israael ee dhinaca waqooyi ayaa xaqiijiyey in magaalooyinka naharia iyo are iyotban magaalo oo kale oo wqooyiga iral ku yaala inddkt aku jiraan markastaogadigninamaqlaa akaasu cararayaan sido kale deganada dhacadhinacaiyo buuraha galbeedka jliil ayaa lagu waramaya in xibula wli awooda uleeyiiinigantaalaooda iyo diyaaaoda rudiran acabsiakusi odhusuga dhinaca kale qabiirada dhinaca militarina waxay taagan yihiin israa-iil wax xal ah uma heli doonto diyaaradaha dhinaca xisbulla ka imaanaya keliya been ayay isu sheegayaan hogaankooda sidaasi waxaa laga soo xiganaya qabiirada dhinaca amniga xitaa kuwo u dhashay israaiiliyiinta ayaa aragtidaasi qaba qabiir militari oo cali caabil lagu magacaabo waa cali caabi raad

waxyaabaha ka soo kordha dhinaca kale aana eegno suuragal ma tahay in la dhaqangeliyo een heshiis xabajoojin ah oo maalmo kooban soconaya toddoba maalin ay ciidamada israa'iil isaga soo laaban doonaan deegaanadii ay tageen ee dhinaca xadka lubnaan muddo laba bilood ana guud ahaan ciidankooda isaga soo dhaqaaqi doonaan dhinaca xadka maxaa soconaya